gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ganacsatada Soomaaliyeed u cadeeyay in aysan marnaba suurtagal ahayn in la diido adeegsiga lacagta shilin Soomaaliga ah wuxuuna tilmaamay in lacagaha maxalliga ay qayb ka yihiin tiirarka jiritaanka iyo halbowlaha dhaqdhaqaaqa dhaqan-dhaqaale ee ummadda taasi oo ilaalinteedu ay tahay waajib iyo mas'uuliyad ay dastuuri ah iyo damiirkaba nafarayo sidaas daraadeed gudoomiyaha wuxuu amar buuxda ku bixiyay in canshuuraha maxalliga ee la qaaday dawladda hoose ee qaado lagu qaado lacagta shilin Soomaaliga ah sidoo kalena sariflayaasha ay aqbalaan inay sarifaan lacagta shilin Soomaaliga ah cidii diidana ay tahay qof galay dambi gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungabo oo tixgelinaya duruufaha gaarka ay ku shaqeeyaan ganacsatada gobolka Banaadir ayaa wuxuu ku baaqayaa in si degdeg ah loo joojiyo diidmada lacagta shilin Soomaaliga isagoona ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir iyo dawladda Sheekh Xamar ay kaalin mug leh ay ka geysan doonaan fududeynta dadaalada lagu taageerayo ganacsatada looguna jawaabayo tabashooyinka gaarka ay qabaan dhankooda ganacsatada gobolka Banaadir ayaa ka mahadnaqay kulanka duqa magaalada oo ka turjumaya sida uu maamulka gobolka Banaadir u danaynayo xal u helida caqabadaha la soo gudboonaaday bulshada waxayna sheegeen inay ka xun yihiin dhibaatada ay bulshada kala kulantay culayska ka yimid diidmada shilin Soomaaliga ugu dambeyn maamulka gobolka Banaadir iyo ganacsatada waxay isku raaceen in la xoojiyo adeegsiga shilin Soomaaliga iyadoo loo turayo danyarta lana tixgelinayo danaha guud ee bulshada iyo kobaca dhaqaale ee magaalada Muqdisho soo ma aragtaan waa degdeg waa amaano waa fudayd waa hal martaaba u kaliya ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah dahabay altaabasho oo kaliya